asxaabta qaaliga waxaan rabaa maanta inaan soo jeediyo baaq meel walba dunida ka joogta. Waxaan rabaa inaan reer burco soo jeediyo dhalinyarta reer burco, inta aqoonta leh, inta garaadka leh, inta garashada leh, inta maskaxda ku jirto. Waxaan rabaa inaan maanta la wadaago asxaabtida oo dhan baaqan. Waxaan leeyahay reer burco saaxiibyaal, adduunka qof walba wuxuu yahay ayuunbuu noqdaa, wuxuu isaga lagu qiimeeya ama lagu arko ayuunbaa lagu qiimeeya. Waxaan leeyahay madaxda Soomaaliland oo dhan burco ayaa ka timaada, madaxda Soomaaliland oo dhan burco ayaa dhasha, madaxda Soomaaliland oo dhan qofka aan reer burco soo marin doorasho iska daaya xataa karaamada kale bubleesh kale marka loo eego u kaga karaama badan inanka reer burco. Iyadoo taasi jirta, qof kasta madaxa inagu nagu shaqaysta xaqeenii berbera Hargeysa gebile boorime wadda kasta qabsada inag madaxda inaga soo saarna wax kastoo aad u baahato maanta oo reer burca ama qof kasta dhalinyaro oo reer burca maanta wuxuu baahdaa wax loo leeyahay Hargeysa kasoo dhameyso. Qof kastoo reer burca maanta wax yar qabsada wax loo leeyahay Hargeysa kasoo dhameyso. Wax kastoo dee adduunka inagoo inagu Soomaaliland abuurnay oo dhalnay maanta inaan la dhahdo Hargeysa kasoo dhameyso. Madaxdii baa joogtay. Waxaan doonayaa sanadkan maanta, maadaama doorashadu soo dhowdahay, waxaan doonayaa sanadkan maanta inaynu mid isku raacno. Waxaan rabaa waxa qabiil la dhaho horta inaan halkaas ka dhigno. Waa koob qabyaalad maleya qabiil may qabyaalad waxa la dhaho inaan halkaas ka dhigno, because waxa weeye qof kasta wuxuu kugu soo hagaagay in xisbiyada waxay nagu soo hagaagayaan. Anigu wadani haddaan ahay meel codkayga meel buska saaray, kulmiyaha haddaan ahay percentagega meel buska saaray, waxaan rabnaa marka kursi inay taaniyadiina ka saar. Waa midda koowaad. Waxaan rabaa oo kale inaynu la xisaabtano, haddaan nala yarnahay inaynu la xisaabtano oo nidhahno haddaan doonayso inaynu kugu ridno codka, aan doonayso codka inaan kugu ridno wasaaradaha Soomaaliland kala badh waa inaad halkan keentaa si inaga noola shaqeeyaan. Waayo ardayga isagoo jaamacaddii ka baxay burco ayaa wuxuu doonayaa inuu Hargeysa wixiisa ka soo dhamiso. Dan muxuu door bidayaa qofkii inay wax walba Hargeysa yaalaan? 104 hay-adood ayaa Hargeysa jooga, burcana 3 hay-adood baa jooga, sayna ku noqon karta waay. Waxaan rabaa sanadkan inaanu doorashada ku galno annaga xisbigii burco ahaan wax noo qabanaya dhalinyarnimo wasaarada haddaan ku codsano ballanqaadyada noo sameynaya ayuun baanu dooranna. Taa markaan isku raacno wallaahi waxaan aaminsan, bilaahi aaminsanahay inaan xaqiina si toos u helna, sababtoo ah imika saddexda bari saddexda gobol ee bariga aad iyo aad ayay xaqoodu waasan yahay. Waxaan leeyahay reer burco saaxiibyaal, in badan wayna lagu guuray. Maanta waxaan rabaa inaan baaqi kama dambeysa isu qaadano, sababtoo ah madaxdan inagu aynu soo saarnay aynu dhalnay ee haddana meel kale codkooda la tegaya, waxaan rabaa inaan ka guurno, inaan marxalada dhaafno. Waxaan rabaa waxa niyadiina oo keliya inaynu saarno. Taas haddaan isku raacno wallaahi waxaan aaminsanahay inaan guulaysanino, inaanu guulaysanino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calankii guud sudhan barti lagu gardaajiyo burcu kama gamasani. Salut saaxiibyaal.